xeerhoosaadkuna waa arin dastuuri ah oo aanu ku dhaarannay inaan sidiisa u fulinno. Qodobka 68-aad ee dastuurku wuxuu sheegayaa golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah waxa uu samaysanayaa xeerhoosaadkiisa, kaas ayaana siinaya ka qaybgal buuxa oo xubnihiisa ah. Waa arrin dastuuriya weyn. Xeerhoosaadku wuxuu sheegayaa ilaalinta iyo ku dhaqanka xeerhoosaadka inuu yahay arrin sharci ah, guddoomkuna inuu yahay ka laga rabo inuu fuliyo. Golaha shacabku wuxuu la xisaabtamaa xukuumadda. Golaha shacabku sawaanu asagu isla xisaabtamaa. Mar walba xukuumaddu hal xildhibaan oo idin ka mid ah ayaa awood u leh inuu intaas soo fadhiisiyo. 276 baana tihiin. Subax walba haddaad tiraahdaan halkaas waa inay taagnaadaan, awood baa u leedahay. Laakiinse annaga oo guddoon ah jidka la marayo inuu habraac sax yahay ayaa nalaga rabaa inaanu idinku dhaqno. Qofka wax xisaabinaya asaguna waa inuu isla xisaabtamaa. Jidka aanu kula xisaabtamayna ma soo marnay. Waa su'aal inaan iska saxno wixii khalad ah oo annaga guddoonka xaqeeda ka yimaada ama guddi ka yimaada ama golaha guud ahaan ka yimaada ayaa muhiim ah. Warbixin guddi marka golaha la keenayo waa inay soo martaa guddiga joogtada ah. Qodobka 12-aad faqraddiisa ga ayaa sheegaysa guddiga joogtada ah wuxuu ka doodaa go'aanna ka gaaraa warbixinada guddiyada ee looga doodi doono golaha. Ma aanaan soo marsiin. Haddaan soo marsiin lahaynna haddii muran ka jiro halkaas uu ka soo bixi lahaa. Waa gaf annaga guddoonkaa naga yimid, idinkaanna idinka raalli gelinaya. Qodobka 2-aad warbixinta guddi soo gudbiyo. Qodobka 62-aad faqradda 2-aad waxay sheegaysaa waa inay ku cad yihiin magacyada xubnaha guddiga ee ka qayb qaatay warbixinta, iyadoo aysan ku qornay inuusan ka saxnayn inaan guddoonno inaan hortiina keenno sharci darre annaga nagu tahay. Waana idinka raalli gelinaynaa. Waxa uu faqradda 3-aad qoraysaa waa inay warbixintu waa inay caddayso arrinta laga shaqaynayo iyo xogaha uu guddigu helay waa inay ku lifaaqan yihiin. Hal xog oo uu guddigu helay iyo hal lifaaq oo warbixinta ku jirtaa ma jirto. Inaan aqbalo iyo inaan idin soo gudbinana sax ma ahayn. Waxaa khasab ah isla faqradda 5-aad waxay sheegaysaa warbixinta waa inay ku lifaaqan yihiin, waa inay ku taxan yihiin magacyada dadka lasoo wareystay iyo hay-adaha lasoo wareystay ayaa khasab ah. Ilaa wuxuu waa warbixin ah, guddigu ma asagaa abuuranaya, meel waa inuu ka keenaa. Qodobka 62-aad weeyaan waa faqradda 5-aad ee ciwaankeedu uu yahay warbixinada guddiyada, iyadoo aysan ku taxnayn hay-adihii iyo shakhsiyaadkii xogtaas laga keenay inaanu aqbalno ma ahayn, inaan idin horkeenana ma ahayn. Khaladkaas annagaa qaadanayna guddoonka. Waxaan idiin sheegayaa guddiga maaliyadda oo ah guddiga ugu shaqada badan golaha shacabka waxa weeye dalool baa ka soo baxay aad iyo aada u weyn. Waxaa taalla horteenna inaan la fulin qodobkii sheegayay in oo go'aanada guddiyada waa in lagu gaaraa cod aqlabiyad ah. Faqradda 12-aad waxay sheegaysaa waa inuu kuwaaram ku dhan yahay marka go'aan la gaarayo cod qaraar ama go'aan intaba. Waree dharaalle ah walaal, nidaamka dhowr mar dambe hadda hadalkayga soo dhex gasho waxaan kuu dirayaa anshax. Waxaan sheegayaa waxaan meeshan ka maqlayay WhatsApp baan ku sheekaysanaa iyo Facebook baan ku sheekaysanaa. Intaanu kala tagno hadda guryaha iyo taa kala tagno WhatsApp ma ku soo codaynaa. Waxa weeyaan
dad baan la xisaabtamaynaa subax walba waa la xisaabtamaynaa awood baan loogu leeyahay sax iyo saladba marka wax la weydiinayo maadaan ka jawaabaan laakiinse annaguna waa inaan annagu isla xisaabtannaa guddoonkana lala xisaabtamaa guddigana lala xisaabtamaa annagu wasaf inay ku codayaan xeerosaadku ma qabo ma garad hoolal baan u samaynay meel ay ku shiraan ma garad waxaanu siinay clerics iyo xoghayn baanu siinay ma garad waxa weeye waa inay shiraan guddoomiyaha guddiga waxaa waajib ka saaran yahay inuu tiriyo quwaram xoghayaha guddiga waxaa waajib ka saaran yahay isagoo isticmaalaya xoghaynta shaqaalaha ah in uu ogeysiyo xubnaha inuu shirkaasi jiro ajenduhuna uu yahay codbixin waxa weeye taas waxaan kala xisaabtamaynaa guddiga in ay shaqaday qabteen iyo siday shaqada u qabteen iyo warbixinta siday u soo diyaariyeen inuu xeerosaadka waafaqsan yahay iyo inuusan waafaqsanayn waxa weeye kulan walbay qaataan ajandihiisuna waa qoran yahay xoghayntaa qorta annagana ma hoos imaadaan iyaga ma hoos imaadaan waxa weeye ajanduhu wuxuu ahaa inta xildhibaan ee soo fadhiisatay sida loo codeeyey kulligeed waxa weeyaan annagaa baaritaan ku soo samaynayna haddii ay guddiga ku soo baxdo waa kuwa halkaas isku khilaafayeen hadday ku soo baxdo inay nidaamkii iyo xeerosaadkii ku gafeen annaga guddoonka la xisaabtamayna annagaana siinayna jawaabtooda idinku malihdin waxaan rabaa shacabka soomaaliyeed in aan waxa weeye ka raalli geliyo haddii dhagtoodu ishaysada dhexdayada ah ay maqleen haddii ay is-eedayn maqleen haddii isjiidjiid maqleen waxa weeye golo shacab oo ay ku kalsoonaan karaan ayay leeyihiin oo uu waajib ka saaran yahay inay la socdaan inay kormeeraan hay-adihii waxa weeye fulinta ahaa gaar ahaan kuwii u xisaabsanaa waxaan ka warqabnaa oo guddiga maaliyaddu ka warqabaa transaction waxaa la yidhaahdaa dhaqaaq xisaabeed hal transaction oo meel intuu ka baxo ama hal jeeg inta la qoro oo baxa oo uusan guddigani ogeyn ma jirto $100 ha ahaadeen guddigu $1 hadduu soo galana waa ogyihiin fadhigooday ku ogyihiin $1 hadduu baxana fadhigooday ku ogyihiin markaa shacabka soomaaliyeed waxaan leenahay xoolahooda iyo waxa deeq lasoo siiyo iyo canshuurta laga ururiyo meeshay marto waa la soconnaa annagaa la soconna ilaahay hortiisa wixii ku khaldabana annagaana la weydiinayaa annagaana nimankaas u qabsanayna shacabka soomaaliyeed waxaan leeyahay kalsooni ku qaba golihiina shacabka xukuumaddaasna annaga ayaa dirsannay annagaa kalsooni siinay la xisaabtankoodana annagaa iskaleh waxa miidiyaha iyo warbaahintu ay faafinayso oo marka oo la yidhaahdo kelmaddii uu hadda guddigu sheegayay ahayd 8 bilood sidaas ma aha ay miidiyuhu qorayaan 42 million baa la luunsaday oo la qaatay macnaheedu waxa weeyaan dowlad soomaaliyeed inaanan dib loo aaminin macnaheedu waxa weeye shacabka soomaaliyeed inaysan canshuurna siin weyn macnaheedu waxay tahay ganacsatada soomaaliyeed inaysan kalsooni dambe aysan ugu qaadin weeyaan warbaahinta xorriyad baa la siiyey laakiinse xor uma aha inay wax been ah sheegaan golaha shacabkani ma uusan sheegin in $42 million oo dollar la luunsaday ma sheegin in $20 million la luunsaday ma uusan sheegin in $1,000 la luunsaday midnaba ma uusan sheegin haddii 2018 xisaabteeda laga hadlayo xisaab xir baa jira oo muddaysan oo sanad walba sanadka ku xigaa la xisaabiyaa qodobka 70-aad ee xeerosaadka iyaga ayaa qeexaya waxaan idiin sheegayaa dalkani wuxuu gaaray heer dowladnimo oo laysla xisaabtami karo hay-ado lala xisaabtami karo waabaysan jirinba meel fiican baan maraynaa xukuumaddii waa noo hoggaansantoo waa kuwa halkaa fadhiya annaguna maadaama aan nahay hay-addii ugu sarreysay ee hubinaysay ku dhaqanka sharciga inaan sharcigeennu ku dhaqanna annagaana laga rabaa inaannu eedda aan leenahay inaan qaadannana laga rabaa hortiinaan ka qiray in aan warbixintan dalool hadduu leeyahay annaga ahayd inaan qabanno ma ahayn guddigu inuu hortiina maanta ku murmo ma ahayn raalligelin baan idinkeeda ka siinaynaa shacabka soomaaliyeed baan ka siinaynaa dalkani meel fiican buu marayaa
هاو أذكر ميزانية لغة أكون إستقالة طبعا كنوت هلا أن سخنتي إيه كدوريستي وها نوت هلا حساب حركي لغة أكون يو تدوية طبعا ك يينان وها إنشرين كل مشغول يينان هاي هذه لنا إسكوب بربولين يينان كل فريدة كقاعدة شعب الصومالية إنت هاس وحويان وربحين تان هبراعي وحراسات القرية أنغو ما أنا صور مرسينين وحوي أمانة ما يسترنا إن حبنه سو جذبينا قوما قرنا إن ذات كلا صو ورئيسنا قوما لفاقنا إن وحوي وحيابه لصو باري عدلوه هذا قوما لفاقنا إن مرن هدو صو دلي قاف اللوغ صو عدي إيو قوارم كيسنا وحوي أنغا قدون أهو باريس قصة ما يرينا كلنا حسابتنا إن عدي مسؤولي داس اسكالحيد ساس أوغي أجندها قصة أبصور بحل تري هل كاسو كحرية هاي صو قاريس دنبرا ماله هل دقيقة دنبوه قولها الله وقصارنا يا ورفي سلم وجهتو ساسو كحرية هاي كاسو